Bulshada Kunool Deegaanka Salax oo hoos timaada Degmada Jariiban ee Gobalka Mudug ayaa guud ahaanba ugu baaqay jaaliyadaha ka soo jeeda deegaankaasi inay ka qayb qaataan horumarka laga wado deegaankaasi sidoo faafahinta warkan uu ku eegayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis Warsame TV-ga Soomaali Channel xafiiskiisa gobolka Mudug ayaa waxa uu booqasho hooleed ku sameeyay qaar ka mid ah deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug waxa uu TV-ga kormeer ku sameeyay xaaladaha nololeed ee ka jirta deegaanadaas si aan isugu xirno dawladda iyo bulshada qaybaheeda kala duwan deegaanka Salax waxa uu ka mid yahay deegaanada aan kormeer ku sameeynay waxa uu ka tirsan yahay deegaankaas degmada Jariiban ee gobolka Mudug waxa uu deegaankaas ka mid yahay degmooyinka magaca ku leh gobolka Mudug waxaana deegaankaas ku xiran degmooyin aad u badan oo reemi ah kuwaas oo ka hela deegaankaas adeegyo kala duwan sida biyo caafimaad iyo gudoomiye ku-xigeenka deegaanka Salax Maxamed Jaamac Bootaan ayaa mar xafiiskiisa ku booqanay waxa uu si guud ahaan nooga waramaya xaaladda guud ee ka jirta deegaanka Salax iyo deegaamada hoos yimaada waxa uu ugu dambeyntii baaq u diray dadka u dhashay deegaanka Salax ee jooga gudaha iyo dibadda dalka inay ka qayb qaataan baahiyaha ka jira deegaanka Salax iyo degmooyinka hoos yimaada anigoo ah Maxamed Jaamac Bootaan ahna gudoomiye ku-xigeenka degmada Salax oo ka tirsan degmada Jariiban ee gobolka Mudug haddaan warbixin kooban ka bixiyo tuulada Salax muddo 50 sano ku dhow bay dhisan tahay deegaanada hoos yimaada haatan tuulada Salax waa deegaan aad u ballaaran xoolihiina ay ballaarteen iyo dadkii reemiga ahaaba maalin ka dambeysana baahidu waa sii badanaysaa deegaanada haatan ku xeeran ama tuulada hoos yimaada oo ay ka tirsan tahay waxa kamid ah door shaanle dhudhub afweyne reydable darab qurac ballaar godcad qowleed iyo deegaamo kale oo fara badan oo baaxadooda ay aad u sii kordhayso maalinta ka dambeysana ay baahidooda sii badanayso aad waxaan u rajaynaynaa in horumarkooda qayb weyn laga soo qaato tuulada haatan biyo ahaan waxay isticmaashaa baraagaha oo matoor ma lahan caafimaad ahaan markaan fiirinina waxaa ka jira health boss dhanka iskuulaadka iyo waxbarashada haddaanu eegno waxaa ka jira iskuul dugsi hoose dhexe dugsi sare ma lahan haddaan kaloo fiirino dugsi kaloo bareefada baa jira oo dadka waaweyn oo ay taageeraan WFB maamulkeedana ay leeyihiin urur dhalinyaro oo deegaanka ka jiro DRDO la yiraahdo intaa kadib hadda waxaan ugu baaqaynaa dhammaan dadweynaha ku nool dal iyo dabadba inay ka qayb qaataan horumarinta degmadooda oo haatan baahiyo badan ay ka jiraan baahiyahaasna waxaa ka mid ah kuwa ugu muhiimsan dhanka caafimaadka oo hadda health bossigaas aan rajaynayno inaanu ka dhigno MCH waxa kale oo u baahannahay dugsi sare iyo dayactirka haatan iskuulka hoose dhexe oo ka jira tuulada Salax waxa kale oo baahi weyn aan u qabnaa dhanka matoor biyood inaanu helno maadaama ay sii ballaaranayso deegaanka iyo baaxadiisa iyo dadka ku nool maalinta ka dambeysana baahida biyaha loo qabaahay ay ka sii badayso sidaa darteed dadka halkaan iga dhageysanaya waxaan ugu baaqayaa dal iyo dabadba ha jireene inay soo taageeraan degmadooda gaar ahaan tuulada Salax ayna ka qayb qaataan baahiyaha hadda aanu soo sheegnay Maxamed Cabdicasiis Warsame Somali Channel galkacyo